maanta waa maalinta koowaad ee ciidda carafa ama ciidul adxa ayaa magaalada beledweyne dadka ku nool waxa ay u dabaaldegeen munaasabadda maalinta koowaad ee ciidda. Caruurta magaalada ayaa lagu arkayay waddooyinka waaweyn iyadoo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad. Sidoo kale dadka waaweyn ayaa iyaguna camiray masjidyada lagu tukado salaadda ciidda. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadda ciidul adxa iyo sida ay u ciideen. anigoo fursaddan qaaliga ay siiyeen somali cable t v ka faa'iidaysanayo waxaan leeyahay gobolka hiiraan khaasatan degmada beledweyne si farxad ku dheehan tahay ayaa loogu ciiday maanta ciiddan ciiddeedana waxaan leeyahay ree hiiraan dhammaantood meel kasta aad joogtaan ku gaara bashbash iyo barwaaqo waxaan rajaynayaa ciidaha soo socda hadduu ilaahay ka dhigana inaan sidaan iyo si ka ballaaran aan u ciidno. Si khaasa waxaa kaaba salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan miyi iyo magaalo hadday qurbi jooga ha lahayeen hadday ahaa lahayeen kuwa miyi jiro hadday ahaa lahayeen kuwa magaalo joogo intaba waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo kulla caam waantin bikheer. Adinkana waa idin salaamayaa bahda saxaafadda taasoo u ah laf dhabar weyn oo aan marna la soo koobi karin dhammaanti waa mahadsantihiin kulla caam waantin bikheer. ciidul mubaarak waxaan dadka islaamka meel ba jooga waxaan leeyahay ciidul mubaarak ciidda ciiddeedana sidaas si ka macaan yaan ku iideysano aan rajaynaya ilaahay insha allahu tacaala dadkan islaamka meel ba joogaan dal iyo dunidba waxaan leeyahay ciidul mubaarak. waa ciid wanaagsan kusoo dhawaad ciid wanaagsan waayeen ummadda beledweyne waa salaamayaa dhammaantood ummadda muslimiinta meel kasta joogaa dhammaantood waa salaamayaa ciiddan ciid la mida inuu ilaahay bashbasha iyo barwaaqo nagu gaarsiina waa ku ducaynayaa. bismi illaahi raxmaani raxiim walaalayaasha qaymaha leh oo maantay farxaddan iga soo qayb geliyeyna waa u mahadnaqaya waxaa meeshaan maantay kulla caam waa tabadeyn ilaahay waad si fiican loo ciiday abuuriyo waa ceydeer marka waan ku baxsannahay t v ga soo dhowaynaysaan waan ku baxsannahay. waxaan leeyahay ciid wanaagsan munaasabadda ciidul adxa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan farxad nagula ciida. ma ahan magaalada beledweyne oo keliya meelaha sida weyn looga ciiday laakiin guud ahaan gobolka hiiraan ayaa si weyn looga ciiday munaasabadda ciidul adxa. maxamed qadir cabdulle t v ga caalamiga ee somali cable beledweyne.